madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xariga ka jaray dhismayaal cusub oo loo bineeyey ciidanka dabdamiska Soomaaliland, kuwaasoo laga dhisayey xarunta guud ee ciidanku ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay xarig ka jarista dhismayaashan cusub ee ciidanka, isla markaana lagu soo bandhigayey waxyaabihii u qabsoomay ciidanka dabdamiska sannadkii sii gabogaboobay ee 2019 iyo qorshaha sannadka soo socda, ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay taliyaha ciidanka dabdamiska sareeya guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Mardijeex, hogaanka ciidanka booliska iyo milatariga, qaar ka mid ah dhallinyarada ciidanka dabdamiska, salaadiin, haween iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, taliyaha ciidanka dabdamiska Soomaaliland sareeya guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa warbixin qoto dheer munaasabadda ka jeediyey, waxaana si hufan u sharaxay kaalinta ay ciidanka dabdamisku kaga jiraan nolosha bulshada iyo horumarkaba, isagoona hoosta ka xariiqay inay ciidan ahaan sannadihii lasoo dhaafay badbaadiyeen nafo iyo hanti badan oo ay leeyihiin bulshada reer Soomaaliland. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland si aad xadhiga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo korinay iska xoqabsana ku samaysanay. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad ayna kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019-kii oo gacan weyn ka geystay meyrka Hargeysa inaynu samaysano ciidamo dabdamis iyadoo aan cid kale dibadda aan naga caawin. Ciidanka dabdamiska sahal looma dhiso, dowladaha ka caawiya. Inagu maasha allah, inagoo shilin ka helin dibadda amba cid kale maanta inoo sheeganayso inagaas baarbaarinay, inagaas samaysanay. Mudane madaxweyne, waxa lagu faano inaynu caasimada Hargeysa 4 meelood ku leenay. Caasimada kale ee Afrikaanka, caasimadunbe hal faabrigadusan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Saleban Yuusuf Cali Koore, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, barasaabka gobolka Mardijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo bogaadiyey ciidanka dabdamiska taliskooda, waxaana ay bulshada ku buuriyeen inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka dabdamiska Soomaaliland. Waxa weeye, waxa uun la qiyaasi karaa hore ma loo socdaa? Haa, hore waa loo socdaa. Wax badan baa la qabanayaa. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaad arkaysaa in ay tallaabada hore u socoto. Marka meeyarka waxaan leeyahay, ha dhegaysan dhangaagaaraha ah, dalka waxaad u qaban karto u qabo. Saddex xarumood oo dibadda iyo tan sanadkanna inaanu laba degmo kale insha allahu tacaala lagu daro, oo degmada Axmed Dagax iyo degmada 26 Juun aan dhulkoogii u allocate gareyno guddida iyo qaaraan waxaan u raadinayna dowladda dhexe iyo iska wax u qabsada ay ku dhiseenna inaanu ku dhisno. Runtii waxyaabo fara badan oo mucjiso ah oo runtii dhibaato weyn qaranka ku keeni lahaa ayay qabteen. Marka dab la soo sheego, marka ay soo dhaqaaqaan iyo marka telefoonku soo dhaco, waxaad moodaa gaariga iyo darawalku inay isasaaran yihiin. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhinaciisa sharaxay kaalinta ay ciidanka dabdamisku ka ciyaaraan nolosha bulshada iyo badbaadinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliland, isagoo xusay inay xukuumad ahaan ka go'an tahay inay mudnaanta koowaad siiyaan ciidanka la dagaalanka dabka. Waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidanka qaranka ee dabdamiska. Waxaan bogaadinaynaa taliyahooda oo hal abuur la yimid iyo guddidii la bilowday. Waxaan ku bogaadinaynaa sida u dhisay ciidanka SACCO oo yaa maan mudan in uu yahay xarumaha ama goobaha shaqo talashada ciidamada ama wasaaradaha uu ka dheelitiran yahay hablaha iyo inamadu shaqadii. Waxaynu tusay inuu hablihiina qaybtoodii halka ay ku habaana intay badaysay. Waa tusaale wanaagsan oo ina tusay, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliland shacabka oo dhan inay la shaqeeyaan ciidanka dabdamiska, waayo iyaga iyo qolada isbitaalka ambalaaskooda markay gurmadka yihiin in wadada loo baneeyo waa ta koowaad. Waa waajib. Waxaana codsanayaa in lala shaqeeyo walyahay emergency isbitaalada iyo dabdamiskaba, waayo waxbay badbaadinayaan. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.